Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada Faiza Beauty. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay fadlan subscribe saar gambaleelka taawo si aad ula socotid wax walbo aan soo dhigo. Walaalahayga qaaliga ah oo hore ila joogay aada u mahadsantihiin sidaad ila socotiin mar walbo. Waan arkaa kommentiyadiina quruxda badan aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago buskudkii ciida insha Allah oo noocyo badan aan ka samaysan doono. nala daawada sida u samaysanayna iyo waxyaabaha ka samaysan doono insha Allah. Intaan ka samaysanayna buskudkeeni maanta meesha waxaa ku haysanaa buur, koob sokor, koob oo subag ah, 3 xabo ukun ah, vanilla iyo baking powder. Hadda waxaa ku shubanaynaa sokorteeni halka koob ahay. waxaa ku soo darsanaynaa subagkii asigana halka koob. waxaa kor kaga soo darsanaynaa 3 ukunta ahayd. alahaana isku shiideynaa horta hore isku garaaceynaa. ukunta iyo subaga iyo sokorta iyo inay isku dhalaalaan loo baahan yahay. hadda waxaa kor kaga soo darsanaynaa vanilladii ayadan xogaa yariis ku garaaceynaa walaalahayga qaaliga ah. markaas ka bacdi waxaa wax yar tartiib ugu soo darsanaynaa burkeena kulli ma ku wada shubanaynaa hal jeer kasiir qiyaas ilaa oo burka noogu soo adkaanayo. hadda waxaa ku soo darsanaynaa baking powder. alahaana haddana isku walaaqaynaa ilaa karabnay sidee noqoto. burka wax yar le ugu soo darsanaynaa kulli ma wada isticmaalayno. hadda kastay kaleeta u baahnaay haddana ku darsaday. tookadan gacanta geliyay waa qasaasi fiican. maasha Allah waa kaasaa waa soo qasanay. hadda 2 qayb ka dhiganaynaa. qaybna waxaan rabnaa inaan ku darsano cacao powder, qaybna sidiisa aan ku samaysano insha Allah. hadda waxaa ku soo darsanay hadda qaybteeni kaleeto oo cacao powder-ka aan ku darin aan samaysanayna. gacmaha horta waxaa iska soo mariyay saliid saas oo kuskuusaysaa. ujeedin saas leh haddana gacanta ku siinaysaa. wax kale ma u baahnid qaado leh soo qaadanay haddana design ku samaysanaysaa naqshad qurux badan oo kugu soo baxaa. maasha Allah ujeedin soo noogu soo baxay. haddana sidii leh ku soconaynaa.